wasiirkii hore ee warshadaha Soomaaliland Shacay Maxamed Muuse ayaa xukuumadda ugu baaqay inay beeraleyda ku dhiirigeliyaan inay wax beeraan isla markaana ay xukuumaddu ka iibsato dalagyada iyo khudaarta kala duwan ee ka soo baxa beeraha Soomaaliland. Wasiyo markaa dadka ha la maal geliyo, deedna dadku ha ka shaqaystaan oo ha tabcadaan oo ha soo saaraan wixii hana lagala wareego. Marka dambe waxay ka fududdahay inay iyadu dowladdu iskeed gacanta uga shaqayso. Waxaa ka fudud in dadka reer Soomaaliland beeraleyda ah iyaga la maal geliyo oo waxay ku qoodanayeen mashruuc beertiisa la yidhaahdo ka shaqayso, beero, tabco, kadibna hadhowna wala lagala wareegay. Waa nidaamka adduunyadu maanta ku shaqayso, nidaamkan ah in dawladdu beerto oo ay haddana iyadu goyso, haddana iyadu gacanta ku hayso oo haddana ay ka shaqayso. Waxa ka wanaagsan inay dadka wada gaadho oo dadka lagu wareejiyo, beerida la maalgeliyo, sida caalamku u shaqeeyo, wax soo saarka ugu badan iyaga la geliyo. Marka waan hambalyeynayaa runtii, intaa ha ku daraan baan leeyahay. Wasiirkii hore ee warshadaha Soomaaliland Shacay Maxamed Muuse waxa uu guddida heer qaran ee kahortaga iyo wacyigelinta coronavirus ku baaqay in ay xoogga saaraan meelaha xuduudka ah, sidoo kalena ay ka sameeyaan goobihii dadka lagu karantimeynayay. Shacay Maxamed Muuse oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: kale waan daawanayay degmada Togo Jaale xalay, iyagoo wacyigelin magaalada dhexdeeda ka wada oo aan baraha bulshada ku arkayay. Marka dee waxaan leeyahay guddida awaamirteedana ha la qaato, meeshana waaxada ha la islaaliyo, dadkuna ha kala fogaadaan, wixii talooyina guddidaas soo jeedisa ha qaataan. Wacyigelintana sidaa shalay ay u wadeen unbaan ku dhiirin gelin lahaa inay horow sii wadaa. Uga jaalo waa meel xuduuda sidaad sheegtay wasiir, waxaa jirta intaasoo dowladood baa yimaado oo wax ka iibsada. Haddii horta wax lagu baadhayo waxaan bahasha jira baaskooladeeda qaadka laga qabanayaanahay oo yaalla ma jirto. Runtii dee guddi baa loo arrintaa loo saaray guddida heer qaran, wasaaradda caafimaadku ay dee ududhexaad ka tahay, madaxweyne ku-xigeenkuna guddoomiye ka yahay. Yaani shalay baan daawanayay iyadoo la wacyigelinayo, ay wacyigelinayaan maamulka magaalada iyo hay-adaha nabadgelyada, taliyaha boliiska oo kale waan daawanayay degmada Togo Jaale xalay, iyagoo wacyigelin magaalada dhexdeeda ka wada oo aan baraha bulshada ku arkayay. Marka dee waxaan leeyahay guddida awaamirteedana ha la qaato, meeshana waaxada ha la islaaliyo, dadkuna ha kala fogaadaan, wixii talooyina guddidaas soo jeedisa ha qaataan. Wacyigelintana sidaa shalay ay u wadeen unbaan ku dhiirin gelin lahaa inay horow sii wadaa. Uga jaalo waa meel xuduuda sidaad sheegtay wasiir, waxaa jirta intaasoo dowladood baa yimaado oo wax ka iibsada. Haddii horta wax lagu baadhayo waxaan bahasha jira baaskooladeeda qaadka laga qabanayaanahay oo yaalla ma jirto, loomana samaynin goobtii dadka lagu karantiimeynay. Guddida iyaga laftooda maxaad soo jeedin lahayd? Guddida waxaan soo jeedin lahaa dee inay sameeyaan qorshayaal intan ka badan oo dee way dadaalayaanoo dee dadkeenu dalkeenu dhaqaale intaa leeg wax u kala hago ma haysto, laakiin inay halkaa uga sii dhowaadaan oo la dadaalo oo meelaha xuduud ee Wajaale ku mid tahay awoodda badan la siiyo, oo ama meel lagu karantiimeeyo ha noqoto ama meelo kale oo haddiiba Ilaahay ka dhiga dee qorshaha, maadaama ay tahay qorshe laga yeesho ha noqotee. Waxaan soo jeedinayaa meelaha xeedkiina qorshe gaara ka yeeshaa. Maadaama Wajaale ay ka mid tahay gobolka Gibiley, adnaa tahay Shacay Maxamed Muuse oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha, isla markaasina ah dadka hawldoorka ah ee gobolka Gibiley. Magaalada Wajaale baa dhowaad biyaha ku istaagay wadigaarkii dadka buuqooga iyo qayladooda. Arrintaas sidoo aragtaa? Dee horta magaaladu waa magaalo xad ah, howlaha adduunyaduna waa qabyooyinka kama dhammaada oo qabyadu ma dhammaato oo maalinba waxba la qabanayaa. Haddii dee biyo meel istaageen dee waa laga dadaalayo, waxaan qabaa in laga sii daayay. Laakiin anu waxaan ka eegayaa kolley maamul baan ahaa, maayar baan badan ahaa, qofka dadka mas-uuliyiin ee meel jooga ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqotee hawl ka badan halkan aynu ka eeganahayaa. Sida anigala tahay, maadaama aan xoogaa lahay oo nin badan mas-uul ahaa, waxaan ka eegaa inta badan dhinacyo kala duwan oo idaan idinku ka eegin. Nabadgelyadaan ka eegayaa oo siyaabo fara badan looga shaqeeyo. Waxaan ka eegayaa horumarka kale, hadday wadooyin tahay, hadday dhismayaal tahay, hadday xarumaha dowladda lagu shaqeynayo wax laga qabanayay tahay. Waxaan ka eegayaa taariikhda abid markii koowaad Wajaale bangi ay yeelato degmada u gaara oo dhismihiisa iminka socdo, oo maamulka ku hambalyeynaya inay xaruntii ay ku shaqeynayaan u baneeyeen. Waxaan ka eegayaa muxuu ahaa dhinacyo fara badan oo qofku markuu wax soo maamulo iyo markaanu wax soo maamulin aragtidiisu isku simaaha. Marka waxay ila tahay aniga wixii horumar
kasocda deegaanka ama degmada tog wajale ee maanta muuqdana in la taageero ee aanu horumar badan aan ogaahay inuu ka socdo wixii kale ee ama meesha waa tog weey waa biyamareenkii labada dal u dhaxeeyay dabcan haduu roobdo biyo lagama waayo laakiin in laga wada shaqeeyo oo bulshadana la wacyi geliyo maamulkana gacan la siiyo dawliga ay kolba jooga lala shaqeeyo haday eeg matalan caafimaadka bay gacanta ku hayaan nabadgelyada bay gacanta ku hayaan muxuu ahaa waxyaabo kaloo fara badan oo adeegyada bulshada gacanta ku hayaan qashinkii ka guristiisa magaalada gacanta ku hayaan arrimihii bulshada gacanta ku hayaan maamulkii dhulka iyo magaalintii iyo qorsheyntii iyo nidaamkii oo dhan bay maamuli anaga gacanta ku hayaan hawl culus baa u taalla ee wixii yaraaya noocaasa waxaan anigu aaminsanahay inaynu xalino oon u sheegno na dhahno waxaan anigu sidan u yahay wax ka qabta oo aynaan dhaliil ka dhigin laakiin wasiir xoogay wuxuu sheegay inay kala xiriir furteen bulshadii iyo dadkii oo aan maamulkii laba dhegaysanin taasina ay keentay dhibaatooyin fara badan oo dadka maamulka kaga kulmaan bulshada iyo dadka iyo maamulka sidee baa laisugu xiri karaa dee horta maamulku mukhtaaro waa maamulkoodii maamulku waa maamulkii magaalada samada kama aysoo dhicin waa dad reebo jaalaa waxay ka duwan yihiin keliya eeg dukaankan qofka binaadamkii haystee uu ka shaqaynayo iyo mas-uulku adeegan uu bixinayaa mararka qaar waa isku mid oo labadu waa laba dukaan laakiin dhilifarigan dowladdu baawarku kaga duwan yahay iyo wax bulshadu in wixii bulshada la wada gaadhsiiyo waxay la tahay aniga aan kugu celiya aragtida halkaad wax ka eegaysa anu kama eegay anuu hab mas-uuliyadeed baan ku eegayaa waa yaragnimo ah waxa laga yaabaa dee adna inaad si kale u eegayso kala fikir duwannahay cabdi kalaan si kale u eegi karo marka anigu waxaan arkayaa oo ii muuqata in wax badan laga qabtay degmada togo jaale oo ay maanta leedahay biyo nadiifa oo cabto oo ay leedahay qaybintii biyaha oo ay leedahay keydkii biyaha oo ay leedahay demdemiskii oo ay leedahay xarimihii dowladda oo ay leedahay dhakhtarkii oo ayna weligeed yeelan oo ay leedahay wax fara badan oo aan laakiin maamulkan muuqan waxaasoo dhan waxaa qabtay xukuumadda dhexe dee xukuumad maya kolley waxaa jirta xukuumadda dhexe iyo xukuumadda oo hal dowlad faarou sheegay hal dowlad xukuumad dhexe awooddii madaxweynehoo la daadajiyey baa lagu shaqeeya waxaan ku shaqeynayna waxa weyan waa wax la yidhaahdo decentralization policy waa maamul daadajin awooddii madaxweynaha oo hoos la gaadhsiiyey laakiin meesha laba dowladtu sareetu hoose ma jiraan mukhtaar nuux ibraahim rl t v gobolka gebi